خير ان شاء الله الى ان تجد وذلك شواب المنطقه الاخرى ان شاء الله ما كشف الا ان تنواش قيسنا الى في الارض هلا وعدد ان شاء الله mid kamida xariyaha dadka soo barakacay degiin aniga runtii way aragnimo badan ayaan duruufahan hore aan u leeyahay waxaan soo joogay 1994 abaartii ahayd oo daba dheer waxaan soo joogay tii hadda dhaweeydo 19kii yaani abaaruhu iyo dhibka ay keenaan iyo sida ay xaaladda dadka xataa u bedelaan iyo degaameynta iyo waxa dhan dadkan abaartana waxaa ula sii jiray dhibka oo hadda madaxweynuhu ka dhawaajo aan nimanka nabadiidka oo meesha joog dadkii beeray waa tacbo waayeen si xor ah waa u soco waayeen haddii loo tegi lahay waa loo tegi waayey marka inay ayaga iska soo kacaan meeshii dee noloshooda ay ku badbaadsi maadeen dadkan dad xoolana dhaqdo beeralayna isku ay ahaayeen xoolalayna ah beeralayna ah xoolihiina waa dhammaadeen waa dhaafeen beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waaye abaartii roob la-aanta ka sokow markii roob yar la helana shabaabaa laga tacbun waayo oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan beesana ma haystaan sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keenta waa duruuftaas dadka soomaaliyeed meel kasta u joogaan walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado loo diyaar garoobo wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno kuwa baydhaba jooga iyo kuwa dalka intiisa kale jooga intaba dadba barakacyaa meel kastoo joogaanba qofka soomaaliga ahow saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo ogaaw qalbigaaga ha ku jirto markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo waalidiinta hooyaasha aabayaasha soomaaliyeedow oo caruurtooda qaday quraacii casho u heli karo iskuul iyo dugsi qur-aan u dirsan karow ogow ilmahaaga ilmo lamida oo aan qaday quraacii cashona heli karin maxaan kuraa iskuulna aan aadayn dugsi qur-aankana xeradan aaday u ballaarata hadda inta yartaad aragteen meesha yartaad aragteen un kusoo koobnahay madaxweynaha khayr allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneyo intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd hooyooyinka iyo caruurta siday u yaalaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay walaalayaal dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxay dowladdu waxay priority u ah oo number one number two u ah amniga dalka inay wax ka qabato laakiin dadkaani beriya amniga la sugu doonaa noloshoodu ma gaartee maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan baydhaba bas maaha dalkao dhan may joogaan meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto wax gaarsii annaguna waxaan ka shaqaynaynaa ilaahay idankiis inti karaan keennaa iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiyay inay soo gaaraan inay soo gaaraan oo ay lagu hubsado inay maxaan ku irahda gaareen haddii alla yidhahdo dadka soomaaliyeedow caalamku waana taageeray waana na garab istaagay waana noo hiiliyay marar badanna waad ogtihiin inayna garab istaageen laakiin inaan annagana muujinno waayo dad garabka haddii la qabto istaagaya inaan nahay laakiin dadaan istaageyn haddaan noqonno nalama istaaji karo waxaan codsanayaa dadka soomaaliyeed mar kale caqligooda iyo xooggooda iyo kuwa wax siiyey ilaahay ha u badiya waxay haystaan dadkan in lasoo eega haddii alla yidhah aad iyo aada u mahadsantihiin hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.